qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada sarmaaye ee gobolka xaysimo ayaa ka soo saaray baaq qaylidhaan oo ku saabsan abaaro kulul oo ku dhuftay deegaanadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada. odayaashana u warramayay telefishinka qaranka somalilan ayaa tilmaamay in xaaladda abaareed ee deegaankaasi ay isugu jirto laba xaaladood. Ta koowaad oo ah biyola-aan ba-an oo ka jirta deegaanka iyo hayaan ba-an oo dadkii deegaankaasi xoolo dhaqatada ahaa iyo tuulooyinka ku noolaa ay dhammaantoodba u hayaameen deegaano hoos taga degmada Taleex oo caasimadda gobolka Xaysima iyo dhul weliba koonfurta gobolka Soola. Waxaa kaloo ay tilmaameen in culayska labaadna uu yahay dadka soo hayaamay gobollada Badhan iyo Sanaag oo iyagu deegaankaasi soo maray oo kaga sii tegay dadkii jilicsanaa iyo weliba caruur, kuwaasi oo socon kari waayey. Waxay odayaashani sheegeen in loo baahan yahay gurmad degdega oo lala soo gaadho dadkaasi hore u sii deganaa deegaanka Sarmaayo iyo weliba kuwa iyagu soo hayaamay ee jilicsan. waxaanay tilmaameen in gurmadku u baahan yihiin yahay laba qaybood, kuwaasi oo kalaa gurmad dhinaca cuntada ah iyo dhinaca biyaha oo haatan deg dadka iyo dunyadaba ugu sii daran. waxaa la yidhahdaa maxaa Xasan Cali, xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta waxay marasaa 90% dadkuna uu aada u jilicsan yahay. xaalad adag baa ka jirta bay-adda maaragtay deegaanka oo dhamma ay isbeddel ku dhacay. ma garanaysaa xaalufka iyo biyola-aanta iyo maaragtay jilicsanaanta jirta aagga. waxaad dareemaysaa dee horta abaar baa jirta adag, laakiin cabashada waxaa iskale marka hore Ilaahay. annagu ma qabno in bini aadan wax ka qaban karo cabashada iyo baahida nahaysa ee deegaanka taalla, laakiin waxaan aaminsannahay in eebbe wax ka qaban karo, isagana ka rajaynanaa kana baryanaa kulligeenna waxaan baryanaa maaragtay weydiinanaa Ilaahay inuu maaragtay dee hawsha ina ka fududeeyo. marka sidaan kuu sheegay saaxiib, halka kan Sarmaaye la yidhaahdaa waxaa dhici kartaa degaamada ugu ballaaran aagga kan inay tahay, waxaa dhici karta ma garanaysaa oo jirtayba in dadka ka soo qaxaya ma garanaysaa abaarta matalan fiqo fuli oo kale ama darar weyn oo kale ay noo dhaafiyeen ilaa iyo xalin iyo garowe. halka kan dhibaatooyinka annaga noo dheeraa waxaa ka mid ahaa dadka qaxaya ama xoolo ha noqdo ama gaadiid ha noqdo, maatooyinka gaadiidka saaran, biyasiintooda, wadamarintooda, maxay ahaytay dadka xoolaha wada oo la caawiyo, maxay ahaytay kuwa gaari waarid la gadoomaso oo gurmad u baahan. xaalad adag baa naga haysataa, culays adag bay nagu haysay. marka saaxiib, xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta waa mid sida aan kaaga waramay ah, waana la hayaa dadkii wuxuu jiraa xagga deegaan. waad aragtaa tuulada dad yar baa jooga, dadkii wuxuu cararay meeshii uu naftiisa wax lagu sheegay. hadda waxaa la bilaabay in lasoo celiyo maatooyinkii jilicsanaa oo dadku ay xoolaha inta hadhay ay la dulug leeyaan oo la wareegaystaan. taasina waxay keenaysaa oo gaadhsiinaysaa dadka in xitaa tuulooyinkii markii hore ka tageen, markii hore ninku wuxuu kaga tegay dadka maaragtay maatadiisa meel markaa uu isleeyahay biyo ka helayeen, hadda xitaa tuulada biyo way ka dhammaadeen, ceelashuna way jaban yihiin. annagu haddaad saxaafadii tihiin oo gudbinaysaan riboodada oo deegaanka ka jira, annagu horta saa idiin sheegnay waa sidaa dhibaatada jirtaana waa mid caama, mid annaga keliyana haysata maaha, dad badan oo deegaanka ama soonka ku jira dhibaatadana way wada haysataa. waxa weeye wax badan oo saasa waan ku daraynaa ma jirto. sida jirta dee haddeer waxa iska muuqata waxbaa muuqda gurigan haddeer aynu joogno, ummaddii joogtay oo maalahayd nooc kastaba ha ahaatee, dadkii markii hore qaxay oo hayaamay bay ahaayeen. maatooyinkaa lagaga tegay uunbaa adigu aakhirkii markii ugu hore isaga ku hadhay. gurigan biyo ma gelin, riiga labada riig baa biyo u ahaayeen, labada riig mid markiiba waa awdmay, midkaa uunbaa xoogaa la fiiqsan jiray. sidaa la sheegayo hayaankii soconayay ayaa ka tiro batay maatooyinkii ama lagu qubayey ama looga biyo qaadayey ama maartay. hadda boqolkiiba boqol waxaa aad iyo aad halkan u ciirsan wixii allaale wixii qutulyoonka ah ama biyaha ugu labarwansanaaye. marka dee ilaaha khaaliqa ah unbaan ka sugaynaa oo wax ka qaban kara, wa iska warbixin waxa kano haa, laakiin oo dee war uunbaa maaragtay meesha looga jeeda. laakiin waxaan halkee yaalla ilaaha qaadirka uunbaa korka wax ka qaban kara oo qaadi kara, isaga uunbaana keeray. sidaa iyada aad iyo aad iyo aad baan ugu iimaan qabnaa, laakiin warbixintayadii waxay ku kooban tahay war indhaadhaama,
adduunkii waxaa soconayo aad dhoodi ku aragtay waa xoolihii waddanka fadhiyey ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaa ilaa fiqi fuliye ilaa ceelba intaa u dhaxaysa oo soonahaas marka waxa weeye dee sida anagu aanu idiin sheegaynaa sidaa weeye ilaaha khaaliqa aba inu baanu awooda aynu saaraynaa inaynu barino laakiin sidaasaanu idiin sheegnay haddeer aad iyo aad waxaa loogu tabardaran yahay xagga biyaha dee qutulyoonku wax kastaba ha ahaado ilaahay baa wax bixiya haa laakiin waxa lagama maarmaanka had iyo jeeraale aad iyo aad nafta loogu tacdiya oo nolosha dadkiba dee boqolkiiba boqol ku xidhan tahay waa biyaha aan jooga aanu dheernahay waa biyo la-aan waan biyo macaani ka jira waddanka dalkana dee aragta oo waa laga tegey dalka waa laga tegey ummadda joogtay waa ka tagtay waxaa kale oo jooga waa dad kale soo guuray ka kici waayay meesha baa soo dul habsaday imaka karmahan iyo dhulkan fadhfadhiistay ilaahuun baa deeqa bixin kara dee war bini aadan weeye waxaan intaa un baan idiin sheegaynaa.